Maayirka magaalada Gabeley ayaa warbaahinta madaxa banaane ka hawlgasha gobolka Gabeley waxa uu ka hor istaagay kulan uu wasiirka biyaha uu kula wareegay magaalada Gabeley. Warkaasi waxa magaalada Gabeley nooga soo diray wariyaheena Wadani. Warbaahinta madaxa banaane ka hawlgala gobolka Gabeley ayaa maanta gabi ahaanba laga hor istaagay inay gudaha u galaan kulan uu wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore uu kula wareegay gacan ku haynta wakaaladda biyaha ee magaalada Gabeley oo ay hore gacanta ugu haysay dowladda hoose ee magaalada Gabeley. Warbaahinta oo gabi ahaanba laga hor istaagay meesha kulankaasi ka dhacay ayaa la soo dhoobay ciidamada booliska. Waxaan maanta xaqiijin jiray inuu qabanayo waa ruuf soo dhistay habkii ay wararka u helayeen saxaafadda gobolka Gabeley, biyaha golaha deegaanka Gabeley ama maayada Gabeley. Waxa weeyaan hadday saxaafaddu runta sheegtay wax dhaliisho, haddii wararka suuqa la sheegaya ay kuwa aan wax ka jiraan ay yihiin waxay caddayn ugu filan annaga maanta, inuu yidhaahdo dowladdii hoose TV-ga qaranka oo keliya soo gelaya, TV-ga qaranka oo keliya wararka ka qaadan sara inuu maayo ku yidhaahdo, waa ayaan darro maanta ay ku sugtay saxaafadda Soomaaliland gaar ahaan weliba gobolka Gabeley. Waayo maanaan arag saxaafad la leeyahay TV-gii qarankaas ka qaadana saar oo xafiiskii hoolkii shirka ma dhacayay ee wasiirka biyuhu ku jiray ma soo geli kartaan. Taas waxaan noo caddaynaysaa in dhammaan waxa golaha deegaanku ay ku eedaynayaan ee ay ku sheegeen ay run tahay oo wax qarsanayo. Maxamed Aamiin, waxaan ugu soo sheegayaa fariin halkan ku soo diraya, haddii aanay dhaliisha lagu soo jeedinayo adiga ayay ku toosinaysaa, dhaliisha lagu soo jeedinayo adiga ayay wax kuu taraysaa. Haddii xildhibaanada ninka war ka duuba albaabka dibadda lagu joojinayo, golaha deegaanku waa kuwa adiga ku doortay. Saxaafadduna waa idiin dhex gebigiina adiga gaarka ugu shaqayn mayso, gebigiina golaha deegaanka oo dhan bay u shaqaynaysaa. Qof xildhibaan kastana fikirkiisa iyo masiirkiisa ayay ummadda iyo bulshada u gudbinaysaa. Maayirku wuxuu doonayaa in la xamaano oo waxaan u qabano idhahdo waxaas. Waxaan leenahay anagu haddaan saxaafad inahay bulshada dhex baan u nahay, waxaad qabatan waan soo deynaynaa, waxqabad la'aantana waan soo deynaynaa. Haddaan shalay ka dubna xildhibaan ka hadlaya guryaha dhowr tobanka kun oo xayiran, anagu maanaga runtaan u sheegnay. Waxa weeye maseerka ummaddan aan u sheegnaa, walaalkay muhtarna oo la qaba waxaa liya wuxuu halkaa ka sheegay oo dhan waana wax kunta ku qotama. Marka maanta waa lalacaburiyay wasiirka biyaan u limidna inaan war ka qaadno. Wuxuu yidhi TV-ga qaranka keliya soo geli karaa, askartii nagu ballamiyey. Dee waxa weeye marka bulshada waxaan u sheegaynaa inuu doonayo inuu afka na qabto, laakiin ka yeeli mayno. Maayor kan magaalada Gabeley Mooy Cumar Dheere wuxuu caadaystay baryaha dambe inaan dad kooxanay waxna arag waxna aaray maqal oo wanaagiisu la sheego, taasina maaha mid suurtagelisa. Annagu waxaan nahay warbaahin, waxaan noogu dhexnahay ciddii mucaarada iyo xildhibaanada inta mucaaradka iyo maxaafadka, waxaan uga shaqaynaa danta arrimaha bulshada. Guddoomiye, kaa yeeli mayno warkaana iriid kareeyo oo anigu waxaan ku wacanahu soo daaya, kaa yeeli maynaan leenahay. Annagu waxaan u shaqaynaa dadka, waxaan u dhexaynaa shacabka iyo dowladda. Waa heer way ku gaadhay. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay in iyadoo wasiirka biyuhu uu ku sugan yahay halkan xarunta dowladda hoose la naga hor istaagay, iyadoo maayirka Gabeley amar ku bixiyey inaanay warbaahinta madaxa bannaan inay soo gelin marka laga reebo telefishinka qaranka. Sababta warbaahinta halkan loogu joojiyey waxa weeyaan warbaahintu marka ay anba xildhibaanada anba arrimaha bulshada ka shaqayso in uu dhibsado maayirka Gabeley, isla markaasina uu warbaahinta ku cadaadiyey inay isaga u bulwadeeyaan oo ay mar walba ay sheegaan inuu mahay malaa'igta dunida haddii aanu nidaano beer bi magaalada ugu qoray. Dhanka kale, markii uu kulankaasi soo ilaaday ayaa barxadda hore ee wakaaladda biyaha ee degmada Gabeley ay su'aalo la boodeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan gobolka u soo booqday amaan maanta halkan u joognaa inaan la kulmo madaxda gobolka oo aanu isla garanay in biyihii gobolka Gabeley lagu wareejiyo wasaaradda horumarinta biyaha. Haddii ay sax ku yihiin dad baa qiimeynaya dhaqaalaha, waxaa la eegayaa sida gobolada ay biyuhu qiimaha ay leeyihiin. Haddii ay gobolada ka qaalisanaadaanna waa laga dhimayaa, haddii ay la mid yihiinna waa lagu wadayaa.
si kastaba ahaatee maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxayay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Gabiley kadib markii ay ku eedeeyeen musuq maasuq baahsan inuu ku kacay. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadeen, TV-ga RTN gobolka Gabiley.